waxa xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ay u cid ku leeyahay magaalada Hargeysa warfidiyanka kula hadlay musharax maxamuud axmed jaamac oo ay hareere taagan yihiin odayaal iyo sidoo kale madax dhaqameed kala duwan ayaa sheegay inaanu haba yaraatee ka tanaasulin hankiisa musharaxnimo waxaana u goorayntii halkaasi ka hadlay arrinta taageerayaashayada iyo xisbiga aanu joogno inaan xisbiga kale wax cod naga helayn ayaan halkaa ka caddaynayaa anigoo tixraacaya waxaan u gudbinayaa taageerayaasha labada xildhibaan ee sida sharci darrada ku xidhnaa iminkana maxkamadda loo dhex fadhiyo xeer ilaalinta waxaan u gudbinayaa qodobkudhaan oo ah musharaxiintii taageerayaashooda dal iyo gudoomo meel kastoo ay joogaan waxaan u gudbinayaa inaanay nimanka musharaxiinta ee nimanka kale ee la garab dhigay loo xidxidhay inaanay wax codo ka helin ayaan taageerayaasha u gudbinayaa. Waxaa dastuurku xaqa u siiyey inuu wax doorto iyo in la doorto waxaa naga go'an inaanu hiil la garab joogno. Waxa kale oon caddaynaya oo muhiima oon ummadda u sheegaya oo musharax xaymka garabkayga taagani maxamuud axmed jaamac uu sheegay in cadaadiskii xankiisa musharaxnimo kula kulmay uu weli sidii u haysto waxaan caddaynaya inuu weli taagan yahay oonu ka tanaasilin musharaxnimadiisii isagoo cadaadis kaa qaba waxaan ummadda reer soomaaliyan u sheegaya inuu weli halkii taagan yahay in aanu nahay odayaashii beesha oonu la qabno sifihii laga soo warramay oo dhanna aanu kula qabno sifaha dambe ee ay ka warrameenna aanu kula qabno codka iyo taageerada iyo nidaamka loo dhigayna aanu nahay kuwo kula qaba dhankiisa halkaasi waxaa ka hadlay musharax maxamuud axmed jaamac waxaana uu sheegay caddaynaya oon u caddaynaya bulshada somalilan gudayo dibadba iyo taageerayaashaydaba waxaan u sheegayaa inaan horta maanta sidii xumayd ee sidaa uu maxamed ka warramay ina loola dhaqmay sida sifada sharci darrada ah ee qafaalashada ah waxaan bulshada u sheegayaa inaan sifo sharcina loo soo marin in xukun xaaraana xadhig xaaraana inaanu ku mutaysanay musharaxnimadayadii iyo hankayagii iyo geedisocodkayagii waxaan u sheegayaa taageerayaashayda gudayo dibadba in aan sifo sharcina loo soo marin xadhig awoodna loo isticmaalay ina la yidhi xeer ilaalin baa laga qaadanaya dembila'aan anagoo haysana dembila'aantina xeer ilaalinta markaanu tagnayna waxaana la yidhi codsigii markaan geeyey baa la yidhi isiiya tii dembila'aanta xeer ilaalinta waxaa tidhi eed baa kuu taalla eedda xeer ilaalin baa tahay garsoorkii dalkaa tahay wax xukuna miyaad ii haysa aniga maya kuuma hayne annaga xagga saraana laga soo amro liiskiina naloo keenay madaxweynaana liiskiina noo keenay markaa idinma siinayno shalay tole komishinkii iyo waraaqaha iyaga iyo wixii kale markaanu dhammaysannay wixii kale way idiin gudbeen ayuu guddoomiyaha komishinku nagu yidhi ee waxaa idin haysta xeer ilaalinta taana kama doodi karno waana arrin xagga madaxweynaha ka timid xariirka wasaar telefishinka star hargeysa.